بسم الله الرحمن الرحيم كلن سو وناغسان دا وديال وايان لغيدي افرخودن لا سعودسين يا وراركي اوو دنبيي ارمها سوماليا يا عالمكا قودبدا اد ودانكا تي في كودا ودونتانا وها كميدا معارضكا او كينيا كولا كولميا احمد مدوبي يا دني عيسد او دخايسا عيدانكا كينيا يا سوماليا او كتاغان حدودكا مانديرا سوماليا دربيغا يا لغو غيي سياسي كميدا مدخدا كينيا سو مارتي واد او دليلاي سياسدا اي كينيا كو وجهيسا سوماليا دولت عربيد او كو غان سيرتي اني خرير لا سميسات yuhuuda mid ka mudaharaad ka maxaasta madaxnimo ku raadinaya mid ka rasaaseenaya waa laba madax yare Mareykanka oo dabaqay qariirad cusub oo Marooko ku dareysa galbeedka saxaraha oo go'itaan doonaysa Israa'iil oo sabab ah aan Soomaaliland iyo Jubaland jamhuuriyadda u aqoonsano ma arki karno Soomaaliya midaysan dadka Kenyaanka ah oo ka falciliyay tilabada dawladda furaalka Soomaaliya aan kala saarno waxa farmaajo lagu dhaliilsan yahay inuu yahay madaxweynaha Soomaaliya isagana mid baa laga doonay iyo kulanka dooxa oo sara u sii qaadaya tuhunadii laga qabay qeyre iyo guuleyd qodobadaasi qodobo kale ayaa wadanka TV ku daawadoontaan taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 17ka December 2020ka imikana u diyaar garoobay qodobada warka soo fidsan hadii aad nagu cusub tahay daawade subscribe saar wadanka TV oo program blaylka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idin soo gelino hadii saaxiibadeena nagu tixana kamid tahay la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeena cusub uga mid noqdaan like-tan hanaga hilmaamina aynu ku bilaawna markii hore warar soo baxaya ayaa sheegaya in todobaadka soo socda ay kulan gaar ah magaalada Nairobi ku yeelan doonaan murashixiinta mucaaradka iyo hoggaamiyasha Jubaland iyo Puntland kulankan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxa intiisa badan diirada lagu saaraya xaaladda siyaasadeed ee dalka gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ee la wareediyay lagu kalsoon yahay ayaa sidoo kale sheegay in dhinacyadaasi ay si gaar ah uga wada hadli doonaan dooda ka taagan dhismaha gudiyada doorashada 2020ka ilaa 2021ka sidoo kale wararka ayaa intaasii ku daraya in kulanka u dhaxeeya xubnaha midowga murashixiinta Axmed Madobe iyo Saciid Dani kadib ay dhinacyadaasi shir gaar ah la yeelan doonaan xubnaha beesha caalamka si ay ugu gudbiyaan tabashadooda ay qabaan hoggaamiyasha Jubaland iyo Puntland ayaa wali soo magacaabin gudiyada doorashada ee heer maamul goboleed iyaga oo shuruud ku xiray in marka hore la xaliyo khilaafka ka taagan doorashada iyo arinta ciidanka dawladda ee gobolka Gedo si kastaba kulankan ay yeelan doonaan dhinacyadan isla markaana ka dhacaya Nairobi ayaa ku soo aadaya xilli Soomaaliya ay xiriirka u jirtay dawladda Kenya agaag waa dhinaca kale tan xiisadda ka taagan xadka u dhaxeeya Soomaaliya iyo Kenya ee u dhaw magaalada Mandera kadib markii halkaasi la keenay ciidamada dawladda Soomaaliya sida uu shaaciyay wargeyska Daily Nation ee ka soo baxay dalka Kenya warkan ayaa soo baxay saacad kadib markii dawladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday inay xiriirkii diblomaasiyadeed u jirtay dhigeeda Kenya ayna ku amartay dhammaan diblomaasiyiinta reer Kenya in ay Soomaaliya uga baxaan muddo 7 maalmood gudahood ah qaar ka mid ah dadka deegaanka wana soo xigtay wargeyska oo ka mid ah warbaahinta ugu afka dheer dalka Kenya ayaa sheegay in ay arkeen ciidamada xogga dalka Soomaaliya oo isku diyaarinaya goobo muhiim ah oo ku yaala xadka u dhaxeeya labada wadan waxaan ku wabarisnay ciidamo military ah oo xadka jooga arintan aad bay noo cabsi gelisay ayuu yiri mid ka mid ah dadka deegaanka oo wargeysku soo xigtay dadka aagaasi ku dhaqan qaar kood ayaa lagu soo waramay in ay ka tageen halkaas iyagoo ka cabsi qaba in ay qatar ka timaado sirgaal sare oo ka tirsan ciidamada amaanka Kenya ee ku sugan Mandera oo magaciisa qariyay ayaa xaqiijiyay in ciidamada Soomaaliya ay xuduudka yimaadeen iyagoo wata hub aad u fara badan waa taay bal dhinaca kale tan siyaasiga Farax Macalin oo xilal sarsare ka soo qabtay dalka Kenya ayaa aad u dhaliilay habdhaqanka Kenya ee ku aadan Soomaaliya oo haatan ugu dambeyn xiriirka u jirtay Farax Macalin oo u waramay hilinka KTN gaar ahaan barnaamijka Bromline Africa ee dalkaasi Kenya ayaa sheegay in Kenya ay haatan ku hawlan tahay faragelin qaawan oo ay ku hayso dawladda Soomaaliya oo marar badan u dulqaadatay arrimo badan sida in dadka Soomaalida ah oo fiisaha lagu dhibo halka kuwa Kenyaanku ay imaanshaha ku qaataan marka ay Soomaaliya ka degaan meelo badan ayba fiisal aan ku tagaan waxaan gaarnay heer ay siyaasinta qaarkood ay ka soo baxaan shirarka Soomaaliya kadibna ay Nairobi yimaadaan si ay ula hadlaan madaxda Nairobi ayuu yiri Farax Macalin oo sidoo kale sheegay inuu haatan Kenya ku martigelinayso Soomaaliland oo aanu jirin dal aqoonsan caalamka waxa uu sheegay in maadaama aanu Soomaaliland la aqoonsanayn ay ku filan tahay in hawada laga soo celiyo dayuuradaha Kenya oo kadibna lala tiigsado ururada caalamiga ah taasoo Kenya u sawiraysa sidii dal qaswada ah oo ku xadgudbaya xeerarka caalamiga waxa uu sheegay in Kenya ay ahayd in aysan taabanin Soomaalida oo maalgelin ballaaran ku leh Kenya taasoo ay haatan qaar badani uga wareegeen
turkiga waxa uuna tilmaamay in ay Soomaaliya darbiga lagu geeyay oo ay wax badan ka qaldan yihiin siyaasadda dibadda ee dalka Kenya waxa uu intaas raaciyay in Kenya ay sidoo kale isu aqoonsatay aragtida ay Soomaalidu markii hore ka qabeen Kenya sida in aysan u qabi jirin aragti la mid ah midda Ethiopianka oo ay Soomaalidu la galeen dagaalo qarniyo soo jiray agaag waata dhinaca kale tan ra'iisul wasaaraha Tunisia Hakan Mejani ayaa sheegay in dalkiisu uusan wax xiriir ah la sameysan doonin Israa'il xilli qaar kamid ah dalalka carabtu ay xiriir diblomaasiyad la sameysteen Masar Mejani oo ka jawaabay su'aal ay weydiiyeen suxufiyiinta oo ahayd in Tunisia ay damacsan tahay in ay raacdo wadada Morocco iyo waliba in kale ayuu ku jawaabay in dal walba xor u yahay inuu doorto dooqiisa xilli uu booqasho rasmi ah ku joogay Faransiiska ayuu Masar Mejani sidoo kale beeniyay in maamulka Trump uu cadaadis Tunisia ku saaray inay hagaajiso xiriirka Israa'il ma jiraan wax ku saabsan maamulka Trump oo nagu cadaadinaya in aynu raacno wadadii Morocco iyo waliba midda Imaaraadka iyo sii raaciyay Morocco ayaa toddobaadkii la soo dhaafay noqotay xubintii afraad ee ka tirsan jaamacadda carabta ee shaacisa xiriirka diblomaasiyad ee kala dhexeeya Israa'il bilihii la soo dhaafay waxaana ka horreeyay dalalka Imaaraadka Bahrain iyo Suudaan agaag waa dhinaca kale tana marka aad mudaharaad maqasho waxa markiiba qaybta xasuusta ee maskaxdaada ka soo maaxanaya haween iyo waliba caruur waa sababta qura ee dibadbaxyada Soomaaliya ay uga duwan yihiin kuwa caalamka waxaa halkaasi ka muuqata in ragga gadaal ka taagan dibadbaxyadu aanay runtii ka turjumaynin rabitaanka shacabka oo ay u adeegsanayaan oo qura waxa aan ka badnayn faan iyo hadal siyaasadeed daraad waxa Muqdisho ka dhacay waa wax laga xishoodo ceeb wajiga saaran ku noqonaysa labada dhinac ee kala ah madaxda dowladda Soomaaliya ee xilka haysa iyo kuwa mucaaradka oo shacabka kicinaya walow ee daqeeb ahaan loo celin karo shacabka dabka la saarayo ee lagu bislaysanayo cidka siyaasadeed ee qurmay misna taasi meesha ka saari mayso madaxda labada dhinac ee ishaya oo muujinaya in murugtooda kuwaadi ay tahay sidii ay kursiga ay ku haysan lahaayeen amaba ay ku heli lahaayeen balse aan shacab cidnadani ayn ka lahayn isaguna iska lahayn sababtu waxa ay tahay midna waxa uu yidhi dibadbaxa inta xaafadiisa isaga nastay si uu ribiix siyaasadeed ugu raadiyo midna waxa uu la dhacay rasaas isagoo aan xirini inay xaq tahay inay dadku dibadbixi karaan sax iyo qaladba ummaddu uma baahna lama madax yare oo aan midkoodna u turaynin waa tahay bal markaana Maraykanka ayaa qaatay qariirad cusub oo muujinaysa in gobolka galbeedka saxaraha bulsaariyo oo qayb ka yahay dalka Morocco danjiraha Maraykanka u fadhiya Rabat David Fisher ayaa tallaabadani uga dhawaaqay safaaradda dalkaasi Maraykanka maabka cusub ee Morocco ayaa waxaa ogolaaday madaxweyne Donald Trump kaasoo gaartay in gobolka saxaruhu uu qayb ka yahay boqortooyada Morocco ayuu yiri Fisher go'aankan Washington ayaa salka ku haya xiriirka ay Morocco la sameysatay Israa'il oo ah dal saameyn xoogan muddo dheer ku lahaa siyaasadda dibadda ee Maraykanka taasoo aad uga sii dartay baryihii maamulka haatan Trump ee jiray kooxda Polisario ayaa ku baaqaysa in afti laga qaado shacabka ku dhaqan galbeedka saxaraha halkaasoo tan 1975 oo ay ka baxeen Isbaanishku ay isku hayeen iyaga iyo waliba dowladda Morocco waxaana ay xaaladu ay sii rogtay khilaaf hubaysan 1991 walow markii dambe lagu heshiiyey xabad joojin iyadoo gobolka Kuwarageta loo aqoonsaday goob ciidanka ka caagan hase aatee dhamaadkii bishii hore Polisario ayaa sheegtay in ay burtay xabad joojintaasi kadib markii ay ciidanka Morocco ay isku dayeen furitaanka marinka Kuwakarta oo ay xireen maleeshiyaad u daacad ah Polisario 12-kii Oktoobar waa tahay bal markaana dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay si rasmi ah xiriirkii diblomaasiyad ugu jirtay dalka Kenya iyadoo soo jeedisay inay 7 maalmo dalka isaga tagaan dowladda Soomaaliya ayaa ku doodaysa in ay Kenya faragelin ba'an ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya gaar ahaan doorashada madaxtinimada dalka oo muran badan ka joogo haddaba sidee ay Kenyaanku ay uga falceliyeen talaabadan ay qaaday dowladda Soomaaliya aan Soomaaliland iyo Jubaland jamhuuriyad u aqoonsano ma arki karno Soomaaliya mideysan ayuu midkood soo jeediyay hadda halkee siyaasinta Soomaaliya ku noolan doonaan ayuu mid isweydiiyay waa sax mucaaradka Soomaaliya ayaa lagu yaqaanaa in ay Kenya ku shiraan markii ay xil rabaan xiriirka hal la wanaajiyo oo kalsoonida dibha loo dhiso reer galbeedku tan oo kale ayay doonayaan waa nasiib xuma in go'aamada Soomaaliya ay reer galbeedku qaabeeyaan madaxweyne Uhuru Kenyatta xaquusanin ayuu soo jeediyey mid aragti qoyan socod ah leh Kenyatta wuxuu xumeeyey xiriirka dhammaan dalalka dariska la ah Kenya awal Tanzania haddana Soomaaliya ayuu mid kale soo qoray halkee amarkani laga soo saaray waxaan rajaynayaa inaysan isli ahayn ayuu mid kale isweydiiyey Soomaaliya waxa ay Kenya u baahan tahay inta ay Kenya u baahan tahay Soomaaliya marka bila macna ayay u qeylinayaan ayuu yiri kaloon yari
waa inuu had iyo goor og yahay inuu yahay kaluun yar, ayuu mid ku dooday. Waa markii aan annaguna ceyrin lahayn Soomaalida ku nool Kenya oo ay madaxdoodu ugu horeeyaan, madaxweyne waa in aad tilaabo qaadaa, ayuu mid kale ku baaqay. Ninka go'aankan soo saaray waxa uu nala joogaa Nairobi ee xitaa Muqdisho ma joogo. Cadowgu waa nagu dhex jiraa, ayuu yiri mid farfiiqaya oo moodaya in dowladda furaalka isli ay degan tahay. Taa dhinaca kaletana, markii aad eegta qaabka ay u jilan tahay siyaasadda Soomaalidu waxa ay inta badan ay ku dilan tahay dhanka mawduucyada gobonimada iyo weliba faanhadalka iyo iswaafaqsanaanta ra'yada la soo bandhigayo. Waxaa sidoo kale ka maqan sida adiga oo wax dhalalisan aad misna wax u xeerin karto adiga oo aan geedka oo dhan u goyneynin laanqadi ah oo aad ka doonayso amaba aan u danaynin balse qiimeynaysa geedka oo ka weyn laanta qadiga. Waa qofkii fahamsan waxa qari uu yahay iyo weliba halka uu ka baxo sida ay muhiim u tahay in geedka loo dhimriyo si qadigu uu dib ugu fufo marka xitaa laga daaqo kadib. Haddaba waxaa taagan xiisad ay dad badani qabaan in loo ogay dan siyaasadeed in ka badan dan qaran, balse taasi micnaheedu ma aha in aysan dan qarani ku dhex jirin waa xiriirka loo jiray Kenya. Waxaa jirta murti Ingiriis ah oo uu nuxurkeedu yahay in ay soo daahdo ay ka roon tahay in ay ragaado. Sidaas darteedna waxaa wanaagsan in walow uu dhibku ku jiri karo ay misna ay sax tahay in Kenya la dareensiiyo in ay faratays iyo weliba fuduul ay ku hayso qaranimada Soomaaliya oo ay haatan tahay dalka qura oo faragelin qaawani ka wada markii gobolka geeska oo idin la eego. Waxaa intaasi dheer in marka aad dowlad doorato aad siisay sharciyad ay ku xukunto siyaasadda gudaha iyo tan dibadda, sidaas darteedna in tallaabo kasta oo ay dowladdu qaado laga soo horjeesto mucaaradnimo uun darteed istaraatiijiyad bisil oo qoto dheer ma aha. Sidaas darteedna waa inaynu ognahay in qofka dowladda furaalka madaxda ka ihii uu xambaarsan yahay xilkii ummadda oo u mudan yahay in lagu xurmeeyo. Dabcan isna waxaa saaran waajib ah inuu gobonimo dhaqaaqo, dhawaaqo, dhimriyo oo uu xilkiisa ka soo dhalaalo isaga oo dalka iyo weliba dadkaba u turaya oo aan dheeldheel siyaasadeed oo shaqsi ah ka dhex eegaynin tallaabada uu qaadayo. Kuma sii jirto haddii ay tallaabadaasi ay ku dhex jirto dheel siyaasadeed oo dalka u dan ah. Waxaa kale oo qalad ah in dowladda federaalka oo ah hay-adda dalka ka mas-uulka ah ugu yaraan sharci ahaan sheekadeeda oo dhan in lagu soo koobo inay tahay shirkad qof leeyahay, ma aha inuu mucaaradku u arko shirkad uu farmaajo leeyahay. Sidoo kale farmaajo laftiisa waxaa looga fadhiyaa inuu sidaasi u fahmo oo ogaado inuu maamulayo dan Soomaaliyeed madaxweynuhu u yahay xitaa kuwa dhaliilaya. Waxaa laga rabaa inuu si qoto dheer u dhuuxo in aanu uga sii darinin waxa uusan hagaajin karin. Ugu dambeenna warbaahinta caalamka ayaa soo xiganaysa ila wareedyo ayaa sheegtay in ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyre iyo weliba hogaamiyihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed uu ka mid yahay midowga murashaxiinta madaxtinimo ee Soomaaliya ay ku kulmeen magaalada Dooxa. Warbaahinta ayaa sheegtay in ay daalacatay faahfaahin safarka ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ayna ka ogaatay inuu ku jiray safarka Dooxa. Sida warbixinta lagu sheegay, Qeyre ayaa safar qarsoodi ah ku tagay Ruushka waxaana uga sii gudbay dalka Qatar oo ay kulamo qarsoodi ah ay ku wada qaateen Cabdikariin Xuseen Guuleed, waxaana ay kulanka ku heliyay sida la sheegay saraakiil sare oo ka tirsan sirdoonka Soomaaliya. Guuleed oo si la mid ah Qeyre xubinka ah midowga murashaxiinta ayaa isna safar aan la shaacin waxa uu ku tagay Nairobi, kadibna waxa uu u gudbay Dooxa si uu ugu biiro kulamada xasaasiga ee ka furmay. Arrintan ayaa xitaa keentay in Guuleed uu bixiyo waraysi aan laga maarmaan ahayn oo ku saabsan xiriirka kala dhexeeya Fahad Yaasiin, waxa uuna sheegay in Fahad ay yihiin saaxiibo balse ay siyaasadda ku kala aragti duwan yihiin. Qeyre marnaba ma uusan beenin xanta laga qabo, waxaana tuhunka laga qabo sii xoojiyey in marar badani uu helay fursada uu hadallo ku jeediyey oo marnaba toos u dhaleeceynin madaxweyne farmaajo si la mid ah murashaxiinta kale. Waddanka TV oo la xiriiray labada xaafiis ee labada murashax uma suurta gelin inay jawaabo ka helaan. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayna warka yaga xiga, waxaan kaga tagaynaa guul iyo gobonimo.